gaar ayaa habeenimada xalay waxa uu ka dhacay inta u dhaxeysa deegaanka Sheerbiya degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Shirkan gaar ayaa ka dhashay isku dhac ku yimi laba gaari, gaari xamuula iyo sidoo kale gaari noocis u yahay Bareedo. Shirkan gaari ayaa sababay dhimasho 4 qof iyo laba ruux oo dhaawac ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Sheerbiya la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay sida uu dhacay shirkan gaari iyo shirarkii hore uga dhacay halkaasii. Magacaygu waa Axmed Saliid Maxamed, ka mid ah ganacsada magaalada degan. Meeshan saa ogtihiin waa goorad aad khatar u ah, waayo waxaa ka dhacay intaan xasuusta anigu ilaa 7 shir baa ka dhacay. Marka laga soo bilaabo laba gabdhood oo gaari ku maray ilaa iyo iminka oo xalay ahayd oo kowda habeenimo shirkan dhacay. Shirkani ma ahayn shirkii ugu horreeyey, shirkii ka horreeyey oo ugu tiro badnaa waa shirkii 5 qof ee ku dhimatay sida ogtihiin, oo isimada ka timi garowe ku wajahnayd Boosaaso. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda meeshatan wax laga qabto. Shilkan xalay dhacay, waxaa ku dhimatay ilaa 4 qof baa ku dhimatay, family u badnayd. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn meeshatan wax laga qabto. Agaasimo ku-xigeenka guud ee cisbitaalka magaalada Qardho Axmed Juqraafi ayaa dhankiisa ka warbixiyey dadkii ku dhaawacmay iyo inta ku dhimatay shilka lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Dhaawac soo gaaray dhimashada soo gaartay waxa isku ahayeen 3 dhimasho iyo 3 dhaawac. Gabar ka mid dhaawac ayaa dhimatay isbitaal ku dhimatay. Dhimashada magaalada waa 4 dhimasho iyo 2 dhaawac. Dhaawac waa dhaawac fudud, dhaawac saac culus ma ahayn, dhaawac fudud. Laakiin dhimashada ayaa waxaa ahay 3 faamil ah iyo nin gooni ah. Taliyaha ciidamada taraafikada 5 gobol ee Puntland ayaa dhankiisa soo gaaray goobta uu ka dhacay shilkaasi ayaa sharaxay sida wax u dhaceen. Halkan waxaa ka dhacay goobtan shil baa ka dhacay. Waxaa isku dhacay laba baabuur, baabuur Bareed ah iyo baabuur wuxuu yahay Waanad. Labada baabuur oo isku dhacay hadda ka hor laba baabuur oo isku dhacday oo 6 qof ku dhimatay, 7 qof ku dhimatay, 6 dhaawac noqotay, qorba bartiba iskaga dhaceen. Meeshay iskaga dhaceen kii hore ayay labada tan iskaga dhaceen. Waska maqaadir shilkaas waa dhacay xalay, midnightka dambe dhacay, labadii habeenimo dhacay xalay. Shilkaas wixii dhacay waa dhaceen, halkan 4 baa ku dhimatay, waa dhaawac. 3 goobta ku dhimatay iyo nin isbitaalka Qarnood ku dhintay, 4 qof baa ku dhimatay shilkaana. Baabuurtiina waa arkaysaan se u dhacday, waa arkaysaan. Ilaahay idinkiis wixii faafaafina ama wixii baarisa galaal baan ka soo sheegi doonaa. Ma aha markii ugu horreysay oo shil noocan oo kale ah uu ka dhaco inta u saxaysa deegaanada Sheerbi iyo Waaciye ee gobolka Karkaar. Farxiye Cabdicaali, TV-ga Caalamiga Star.